calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan aad nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furu daa warkii ugu dambeeyay waa galabnimada sabti ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilibaan mahadsalaad oo shaaciyay in la bilaabay qorshe lagu fashilinayo heshiiskii muqdisho xilibaan mahadsalaad oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada muqdisho ee ciidamada badbaado qaran looga saarayay kaasi oo uu sheegay inuu wajahayo caqabado hor leh mahadsalaad ayaa ugu horreyntii sheegay inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Roble isla markaasina ay fuliyeen heshiiskii ay dhowaan wada gaareen qaybtoodii kaga aadaneyd mucaaridka loona baahan yahay inuu mas-uuliyaddeeda uga soo baxo sidii loogu igmaday waxa uu hoosta ka xariiqay in cid gaar ahi uusan carabaabin ay dibindaabyo u dhigayaan heshiiskii Roble iyo mucaaridka si cagaha loo qabto dhadhaqaaqyada Roble loona saaro eedaynta wax kasta oo hallaaba sidoo hadalka u dhigay xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha hogaaminaya waxaan halkaani fariin uga diraynaa intii annaga nagala rabay waan samaynay oo waan ka soo garab istaagnay waan ognahay in dibindaabyo badan loo dhigayo heshiiskii in la fashiliyo in la rabo oo laysleeyahay qolada ayaga ayay wax ku wareegeen qoorta la isku geliyo ayuu yiri annagu waan ka badbaadinay adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agtaada meeraysanaya ee raba inay fidnada ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doonta ayaa rajaynaya ayuu yiri mahadsalada ayaa ka dalbaday xukuumadda inay sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan heshiiskii ay la galeen maadaama ay dhankooda bilaabeen fulinta qodobadii lagu heshiiyey isla markaasina ay ciidamadii ka saareen magaalada sida uu sheegay ra-iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta ayaa dhowaan gaaray heshiis xal looga gaarayo shaqaaqadii muqdisho ka dhacday taasi oo amniga guud ee caasimadda loogu wareejiyay xukuumadda si ay u dardargeliso doorashada meeshana looga saaro xiisadii ka dhalatay muddo kordhinta si kastaba ha ahaatee xildhibaan mahadsalaad ayaa ka digay fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xabsiyada baydhabo oo laga buuxiyay dad u xiran lafta gareen iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sidoo kale 9 qof oo carruur ku jiraan oo ku dhintay magaalada muqdisho 10 qof oo isugu jira shacab siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay kuwaasoo loo haysto
in aragti ahaan ay ka soo horjeedaan hoggaanka maamulka koonfur galbeed iyo hab maamulka dalka ee madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo isla markaasina qaarkood markii ay mucaaradaan maamulka farmaajo xabsiga loo taxaabay inta badan dadka xiran ayaa ah dhalinyaro aqoonyahanno xildhibaano hore kuwaas oo madaxweyne lafta gareen ku dhaliilay sida uu u maamulo maamulka koonfur galbeed iyo doorkiisa siyaasadda guud ahaan dalka dhalinyarada xiran ayaa u badan kuwa qoraallo soo dhigay facebooka iyo qaar ka hadlay xaflado ka dhacay baydhabo waxaana sii kordhaya caburinta dadweynaha ee deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya xildhibaan xasan macalin yuusuf balaag oo ka mid ahaa baarlamaanka koowaad ee maamulka koonfur galbeed ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii ugu dambeeyey ee loo xiray arrimo siyaasadeed waxaana uu xabsiga ku qaadanayaa muddo ku dhow bil iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya inuu ku dhacay xukun muddo hal sannad ahay mas-uulkan ayaa dhowr jeer dhaliilay nidaamka maamulka lafta gareen waxaana sababta loo beegsaday lagu sheegay in uu la shaqaynayo midowga musharaxiinta mucaaradka iyo shariif xasan sheikh aadan madaxweynihii hore ee koonfur galbeed oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka u hogaamiya sheikh shariif sheikh axmed maamulka koonfur galbeed ayaa ka mid ah kuwa aan ixtiraamin xorriyadda hadalka waxaana deegaanada maamulka lagu beegsadaa dadka ka aragtida duwan ama ka soo horjeeda is-xulufaysiga lafta gareen iyo farmaajo warbaahinta deegaanada koonfur galbeed ayaa ka aamusay wararka iyo xukunka balaag kadib markii cadaadis iyo hanjabaadyo ay kala kulmeen maamulka lafta gareen maamulka lafta gareen qofna wax kama sheegi karo maamulka farmaajo qofna wax kama sheegi karo qofkii sheegana liinta ayuu xabsiga ku cadayaa dhinaca kale sagaal qof oo ku dhintay magaalada muqdisho iyadoo saacadii lasoo dhaafay magaalada muqdisho uu ka da-ayay roobab xooggan ayaa waxa uu khasaare u geystay qoysas dan yar ah oo degan xaafado ka tirsan magaalada muqdisho halka ay dumeen guryo badan guri ku yaala xaafadda buuluxuubay ee degmada wadajir ayaa daad ku fatahay waxa uu galaaftay nolosha sagaal qof oo ay todoba ka mid yihiin caruur sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka geerida caruurta ayaa timid kadib markii biyaha roobka ay ka sara mareen guryo ay ku jireen oo dhagax ka samaysan balse dhul ahaan ka hooseeya waddooyinka biyomareennada sidaasna daadka ugu rogmaday gurmad ay sameeyeen qoysaska diriska la ah dhibanayaasha ayaa ku guulaystay in ay badbaadiyaan caruurta qaar waxaana lagu sameeyey dadaal kadib markii biyaha guriga laga saaray dadkaasina usoo gurmadeen dhibaatada ugu weyn ayaa ka dhalatay war soo fatahday taas oo saamaysay xaafado ka mid ahay buulaxuubay waxaana dowladda hoose lagu eedeeyey inay ka jiifatay wax ka qabashada wartaasi oo sannad kasta markii xilli roobaadka la gaaro dhibaato u geysata dadka deegaanka ahi muqdisho marka uu roob ka da'o waxa uu saamaynta ugu weyn ku reebaa qoysaska barakacayaasha ahi kuwa degan guryaha qadiimka ah iyo xaafadaha ka dhow meelaha biyomareennada ahi halka waddooyinka qaar isu socodkooda uu joogsado isla markaasina dhibaato xooggan ay ku qabaan dadka iyo gaadiidka madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo u safraya dalkaasi itoobiya iyo kenya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sii jeeda magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya waxaana wafdiga madaxweynaha ay sii mari doonaan dalkaasi itoobiya madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu la qaato wakiilada beesha caalamka ee taageera soomaaliya ee ku sugan magaalada nairobi waxaa sidoo kale jira in uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka soomaaliya oo muran ka jira bilihii lasoo dhaafay kulamada nairobi ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo isbedelada siyaasadeed ee soomaaliya iyo shirarka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee weli lama oga go'aanada puntland iyo jubbaland ee oh ka soo qaybgalka shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid